taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu soo saaray war saxaafadeedkan kaasoo lagu faahfaahiyay siyaasadda cusub ee imaatinka dalka iyo dalku galka ee ay dhawaan soo saartay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana lagu faafiyay war saxaafadeedka in dadka ajaanibta iyo muwaadiniinta sidata baasaboorada dalalka kale ay ku iman karaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoona dalku galka ka helaya madaarada visa on travel sida madaarka caalamiga ah ee Cigaal International iyo madaarka caalamiga ah ee Berbera dadka ajaanibta waxa laga rabaa qodobadan hoos ku xusan inay sitaan baasaboor ansax ah oo dhicistiisu ka harsan tahay ugu yaraan 6 bilood inay sito tigirka laabashada ama noqoshada inay sito cadeynta kharashka amba sahay ku filan inta uu joogo dalka ciwaanka goobta laga helayo lacagta dalku galka waxaan ku bixinayaa madaarka hadii aanu u iman jidmar qodobadan laguma dabaqayo muwaadiniinta baasaboorada dalalka kale sida qurba joogta Soomaaliland iyo Soomaalida kale ee sidata baasaboorada shisheeye dhinaca kale waxa lagu xusay war saxaafadeedkan in socotada ka soo galaysa xuduudaha badda iyo bariga inay dalku galka ka soo qaadanayaan safaaradaha amba xafiisyada wakiilada ee u dhow sidoo kalena waxay ka soo dalban karaan taliska ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Soomaaliland intaanay iman xuduudka war saxaafadeedkan oo ku saxiixnaa sareeyo guuto Maxamed Ali Maxamed taliye ku-xigeenka ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna ku siismaha taliyaha ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Soomaaliland